kuwani ma aha cod bixiyaal balse waa dadka ay abaartu saameynta xoogan ku yeelatay ee ku nool degmada Turuqs iyo deegaanada hoos yimaada oo saf ugu jira goob biyo yar oo kooban lagu shubay qof kastana waxa uu sitaa shirkama kooban si loogu dhaamiyo isla markaana ugu samata bixiyo noloshiisa ta qoyskiisa haba joogta adduunye dhulku waa xaaruf oo baadiyo biyo toona ma leh waqtigan dadka reer guuraaga ah waxaa noloshooda dad iyo dunyo taabatay abaaraha daran ee ka jira Soomaaliland qaar ka mid a deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Turuqs ee abaartu ka jirto oo aan safar ku tagnay ayaa waxay indhahaygu qabanayeen qaar ka mid a deegaanadaasi oo ay ka hayaameen qaar ka mid a dadkii iyo dunyadii ku dhaqnaa deegaankaasi iyagoona raadinaya meel ay baadiyo biyo ka helayaan qaar kalena hadhka dhirta ayay iska harsanayaan duruufaha jira awgeed halka qaar kalena ay alla ku baryayaan meelaha ay degan yihiin iyagoona weli ka rajo dhigin baryada eebbe degmada Turuqs oo xukunta 19 tuulo ay waqti xaadirkani saameyn ba-an ku yeelatay abaarta dalka ka jirta ma laha wax riig biyooda oo ay bulshadu ku cabaan waqtiga abaaraha ama waqtiga kale abaarta horsadee waxa weeye marka u horeysa roob la-aan baa dhacday kii gugii hore iyo kii dayrta midna halkan ruubma helin adduunka dadku iska xoolo dhaqato oo dadkii xoolo dhaqatadaha xoolihii markay ka baxeen waa kugu halkan soo jegay halkan deemula waa ka waraysaa warkeedu waxa weeye aad iyo aad bay abaartu u taabatay waa taabatay waxay isu galay dadka abaartii wixii ay haysteen oon macaan oon cidi iibsanay baad iyo biyaba dhib baa wallaahi halkan dhib baa lagu gaaray halkan waa aragtaanoo wax dhaqdhaqaaq xoolo joogaa ma jiraan ninkiina fafaystay waa kixii markay abaari dhacday waa kala tegay xaggaa u yaacay waa hareeraa u yaacay yacni xaggaa imaka Soomaaliland dowladda iyo hay-ada iyo wax ku xidhanay meeshana ma jirin tan raggii xuduudan iyo inta Soomaaliland yaalay wallaahi xoolahoodu waa foolxiyi waayo sad baana haysan wax allaala wax dhulka halkaa aynu taaganayay halka imika xooluhu dareenaan ay taaqaan waa isku mid waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee garyaxanta sare biyo la-aan baahsan baa jirta xagga waxbarashada iyo ardayda waxay cabbaan male waxay wax ku marmeedhaan male waxay suuriyaasha ku galaan male waxba ma haystaan fiidhina male iskuulku waxay markaa uu iska soo dareeraan markay biyo la-aantina ay kolba ka sii darta unde imika jawga waa aad buu kulul markaa waxaan codsananadeen biyo iyo baad badi dadka loosa dadajiyadee waxaanu nahay dad aad iyo aad u jilicsan oo ay abaaruhu waxyeelleeyeen aad u waxyeelleeyeen oo adduunkii uu xumaaday waxna dhigtay aad iyo aad iyo aadna waanu u jilicsannahay baahida aanu qabno waxaa ka mid a biyo la-aan wax la yidhaahdo oo dad iyo duunyoba aanu oo aada ugu jilicsannahay xoolihii wuxuu noqday wax dumay oo baxay iyo wax aan waxba imika muctamar ahayn oo aan waxba noogu filayn dadka laftiisa wallaahi aada iyo aad baanu ugu jilicsannahay waayo sababtoo ay tahay dee wixii aanu ku noolaynay aanu cunaynay ama aanu wax siisanaynay waa waxaa waxna baxay waxna aada xun yahay baryadaanaanu joogno xagga duruufta biyo la-aan iyo xaaluf labaduba way jiraan adeega raashinka oo dadku wixii uu haystay waxa ka sii mac aanay iibuu lahayn bar badan baa aadaa iska harsanaya markay duruuftu ku taabatay laakiin duruuf way jirtaa jiilaal oo adag oo haraati leh oo culus baa jirta wax riig la yidhaah horta waddanku ma jiro ma laha riig ma lihin xooluhu marka la eego afar meelood laga dhigo meelina waa watiiti oo way sii dugdug leedahay meelina way baxday waxaanu leenahay xukuumadda Soomaaliland waxaanu leenahay xildhibaanadaanu dooranay ee codka siinay waxaanu leenahay dowladay gurmad qaybteeda ha qaadato maatadeeda jilicsan ee maanta duruuf biyood iyo duruuf raashin iyo duruuf xaalaf xaaladeedu ay adag tahay hayso haraatanay xooluhu naga omayn biyo waan baahnay dadkiina nala soo gaadhaan shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saab degmada Turuqs ee gobolka Togdheer.